kubilowne qaar ka mid ah mucaaradka somalilan ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin magaalada jigjiga ee xarunta dowlaeeganka soomaalida iyadoo halkaasi uu horey u gaaday guddoomiyihii golaha wakiilada ee somalilan cabdirasaaq khaliif oo kasoo kixi tamey magaalada lascaanood waxaana la sheegay inay socdaalkaasi kula biireen gudoomiyaha xisbiga wadani xirsi xaaji xasan iyo weliba musharaxa xisbigaasi ee dhanka madaxtinimada cabdiraxmaan ciro ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin iyo eliba madax kale oo xisbigaasi wadani katirsan magaalada jigjiga ee xarunta dowladdegaanka soomaalida halkaasi lama ogaa qorshaha rasmiga a e u tageen iyadoo la ogyahay in xitaa gudoomiyaha golaha wakiilada ee somaliland cabdirsaaq aliif uu katirsanyahay xisbigaasi iyo xubno katirsan baarlamaanka somalilan ayaa halkaasi ku wada sugan maalmihii lasoo dhaafay waxaa xiisad balaadan ay kadhexeysay maamulkaasomaalidiyowlibamlilaooku eedenyamamulkadlaga inuu faragelin baan ku hayo xaalada magaalada laasaanood ayaa haatan la sheegay in xisbiga wadaniah uu kula biiray oo dhammaan madaxdii ugu sareysay ay kusuganyihiinmagaalada jigjig e xaruntadwlagaka soomaalida arimaha qaar ayaa sheegaya in halkaasi looga arinsanay sidii xiisada magaalada lasaanood loosoo gabagabeyn lahamaraan looga heshiin lahaa waxaa halkaasi ka dhacay xukuumadda degaankuna ay u dhexdhexaadin lahayd odayaasha dhaqanka iyo weliba somalilan inkasta woaani jirnay ilaaia haatan cid ka socota xukuumadda somalilan oo magaalada jigjiga gaadhay haddana xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa madaxdiisii ugu sareysay ay halkaasi kusii qulqulayaan iyadoo la ogyahay in mucaaradka iyo xukuumadda somalilan uu ka dhexeeyay khilaaf muddo dheer soconaya kaasi oo ku saabsanaa muddo xileedka iyo weliba muddo kordhin uu samaystay madaxweynaha somalilan musabiixi cabdi oo labo sano ahayd iyadoo ilaahii haatan uu khilaafkaasi taagan yahay oo mucaaradka somalilan ay ku andacoonayaan in ay sugayaan oo keliya sagaalka bilood ee eh, commishanka doorashooyinka somalilan uu qabtay wixii intaasi ka dambeeyana ay bilaabi doonaan mudaharaadyo yu, iyo weliba sidii ay xukuumadda somalilan meesha uga bixile ama doorasho loo qaban lahaa ilaa iyo haatana kuma aysan qanacin muddo korrinta loo sameeyey madaxweyne muuse biixi cabdi ee labada sano ah waxaana socoda dadaalo la doonayo in madaxweyne muuse biixi cabdi uu meesha kaga baxo maadaama xilligan uu wadanku kala qaybsanaan fara badan dareemayo loona baahan yahay in isbedel siyaasadeed uu ka dhaco dalka dhinaca kale guddoomiyaha xisbiga aciid ayaa sheegay in uu urur ay ku midoobeen dad hore madax soomaaliya ugasoo noqday ay wadaan qorshe somarilan lagu burburinayo oo ay ka dambeeyaan kacdoonka magaalada lascaanood قد هذا هاد الكاسيكا سوياري على سرعالي يا أم وقضاه ميت دبكوسي هورينايا حالات دماغار دا الاسحانوت اي اول باقص نايد وحاعد ان غرشه لدوني ان سمال لن لقبابي ايو ايكو احدا جي تونت وان اي ودي اين او والي waxaa jirta in burbagandho fara badan laga dhaadhicinayo dunida wax beeneeyana la waayay maadaama oo xukuumadda somalilan ay haatan iska saqiirtayba waa sidau hadalka u dhigay faysal cali waraabe waxa uu sheegay in kooxda uu ku magacaabay g ay sidoo kale qorsheynayaan inay kiciyaan dadka reer owdal laakiinse ay dadka reer awdal diideen oo ay u sheegeen in ay xor yihiin sida uu hadalka udhigay faysal cali waraabi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wacid waxauu sheegay <Näes> in somalilan loo adeegsaday quwada shisheeye si loola dagaalamo laakiinay somalilan xitaa <Statista> jaarkeeda ay guud ahaan iska eriday isaga oo ku cambaareeyay inay eedayntii ay somalilan u jeedisaydlaa degaanka soomaalida ay ahayd mid guud ahaan aanay aad uga fiirsai xukuumada somalilan waxa uu ku baaqay in qorshacad laga yeesho xaalada magaalada laascaanood isagaoo sheegay in dadka deegaanka laascaanood iyo weliba somalilan aanay dagaalamaynin ee xoogaga kale ee kusoo duulay gobolka sool loo baahan yahay in qorsho cad laga yeesho sidii magaaladaasi looga saari lahaa faysal ugu dambeyn wuxuu hambaliyay milatariga somalilan isaga oo wax laga xumaado ku tilmaamay dadka leh ciidanka somalilan hala saaro waxa wax laga xeshooda ayuu yidhi in guud ahaan ciidamadii somalilan dhulkooda ay joogaan islamarkaanaay dad fara badan oo reer somalilan ahay ku baaqayaan in laga saaro gobolka sool ciidamada somalilan isla markaana uu xiligan ay doonayaan in ay nabada iyo xasiloonida ay haystaan dadka gobolka sool iyo somalilanba halkaasi ay kusoo burburto dadka arimahaasi kudhawaaqayna waa dad qorshe gaar ah wata oo doonaya guud ahaan inay ujeedooyinkooda ay ka fushadaan gbolka sool iyo somalilan guudaaab si kastoo xaaladdu ahaato magaalada lascaanood xaaladeedu weriway qasan tahay waxaana xoga na soo gaadayay sheegayaan in qaar kamida ciidamadii huwantaa ee ku sugnaa gudaha magaaladaasi lascaanood ay bilaabeen in ay magaaladaasi isaga baxaan maalmihii lasoo dhaafay waxaa la arkayay gawaadi iyo weliba ciidamo aan badnayn oo magaaladaasi kasii qulqulaya kuwaasi ooaan loogeyn halka ay ku jihaysan yihiin iyo wliba in ay magaaladaasi si toos ah uga baxeen iyo in ay xeelada dagaal oo kale ay dejinayaan maadaama magaalada lascaanood xilligan aan wax dagaalah ka soconaynin qaar ka mida madaxda magaalada laascaanoodna ay ugu baaqeen ciidamada ku sugan gudaha magaaladaasi laascaanood inay magaalada gudaheeda bannayaan si dadkii shacabka ay dib ugu soo laabtaan magaaladaasi laascaanood sidoo kale waxaa soconaya waanwaan iyo wadaxaajoodya la sheegay in ay u bilowdeen qaar ka mid ah madaxda axsaabta mucaaradka ah oo xisbiga wadani u ka mid yahay iyo weliba garaadada iyo xgaradka ka soo jeeda gobolkaasi sool iyagoo ka xaal marinaya xisbiga wadani waxyaabaha ay xukuumada somaliland halkaasi ka geysatay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani xirsi xaaji xasan ayaa haatan ku sugan magaalada jigziga halkaasina waxaa la sheegay in uu kula leeyahay kulamo kala duwan garaadada kasoo jeeda gobolkaasi sool oo ugu horeeyo garaad jaamac gara gara garaad ismaaciil iyo waliba garaad jaamac garaad cali oo la sheegay in ay halkaasi ku wada leeyihiin sharar kala duwan lama oga xukuumadda somalilan doorka ay ku leedahay guud ahaan shararkaasi kasoconaya magaalada jigjiga haddana waxaa la sheegay in xukuumadda somalilan haatan ay uga dambeyso cid kasta oo xaalada gobolka sool dejin karaysana ay xukuumadu u xilsaaratay xilligan oo ay uga dambaynayso maadaama ay xukuumada somalilan u muuqata in xilligan wax talo iyo tusaale ah in ay u weyday xaalada gobolka sool dejinteeda waa tahay haatan anigno warar kala duwan ayaa kasoo baxaya shirka shan iyo tobanka bishan loo ballansan yahay inuu ka dhaco magaalada baydhabo kaasi oo ay wada yeelan doonaan madaxda dowlada federaalk ee soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada dalka oo halkaasi ku shiri doona iyadoo weli uu maamulka puntland dhinac uga taagan yahay shirkaasi inuu kasoo qaybgaroaya xoogihii ugu dambeeyay eena soo gaahay waxay sheegayaan in madaxweyne siciid cabdulaahi deni ay u muuqato xilligan inuu kasoo qaybgali doono shirkaasi marka leego cadaadiska balaadhan ee wadamada reer galbeedku ay ku saarayaan kasoo qaybgalka shirkaasi agaasimaha madaxtooyada soomaaliya ayaa waxauu sheegay in shirkaasi looga hadli doono arrimo fara badan oo xaalada waddanka ee haatan ka taagan ay kamid yihiin waxa uu sheegay marka laga soo tago dhinacyada siyaasada dhaqaalaha iyo weliba xoreynta dalka in shirkaasi lagu soo qaadi doono loona ballansan yahay in looga hadlo doorashooyinka waddanka iyo waliba heshiiskama dambeysa in laga gaadho oo dabcan doorashada soo socota lagu sii saleynayo waxaa la ogyahay in qaar ka mida maamul goboleedyada dalka ay bilaabeen muddo kordhiin min hal sanaa oo ay ku darsadeen arintaasi oo qaar kamida mucaaradku ay ka biyadiidsanaayeen sidoo kale xukuumadda federaalk ee soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa muuqata inay ku darsan doonaan iyaguna wakhti kale oo muddoxiloodkooda ka sii dheer waxaa sidoo kale iyaguna wada xilligan inay muddo kordhiin samaystaan golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya